سائلتنا وحيلها هاي نمبان اسكور سنني وللآن كدي وحنو قادينو سنبنانين قور كنوعص أو كلاء وحنكو إدنين كيغا قور كينا صحما أها وحيقو جيري قبادة قروبتا وللو غاما باهنو محان سامي يهدى مياني ساقتاقا ميسي وانو وذا تشوقنا ninkaasi gabadha garoobka wali loogama baahna warkiisasi saxma waan in la qiil baxayo garoobka iyo gabadhu marka la guulinayo labaduba sharti waxa uu ah in waligoodu guuriyo umumka axaadiista nabigeen kala qaadin baa ku tusaysa rasuulkeenna sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin guur ma jiro wali la'aan ah حديثك أبو موسى أحمد أربعة وريي حديثك أسي مكة لقادين قبر إيا قروب قور ولي لآنا مجش رب رسولك صلى الله عليه وسلم ما نكا لقادين سيدوك لحديثك عائشة أي تري نبي قوحر صلى الله عليه وسلم أيما امرأة نكحت بغير إذن وليكها فنكاحها باطل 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 هويني كستو قورسته ولي لآن guurkeedu wax jira maaha guurkeedu wax jira maaha guurkeedu wax jira maaha ayuma imra'atin haweenay kasta soo maarigta waa cumuum maxaa soo gelaya waxaa soo gelaysa garoobkii iyo gabadhiiba cumuumka xadiiska waa soo gelaya wax ka reebayo dhahaya garoobtu iyadu iyada iskale hawsheeda ma jirto oo iyada isguurin karto oo wilaayadeeda haysatay waa madhab aan sax ahayn farqiga keliyata u dhaxeeya garabtiyo gabadhiyo garoobka waxa weeye athayibu tustamar walbikru tustadan garoobka marka la guurinayo amar baa la weydiinaya waa inay amarto si cad in la guuriyo laa ninkan ma rabtaayo raalli ma kuto ma lagugu guuriya hadday aamusto la guurin maayo waa inay dhahdo raalli baan ahay guuriya sababtu maxay tahay lan iyadu jur'ada iyo dhiiranaanta way leedahay maadaama ay garoobto nin horay u aragtay i guuriya inay tiraahdo ka xishoon mayso ninka waan rabaa inay tiroodan ka xishoon mayso saas daraaddeed waa inay warkeeda caddayso amar bixiso laakiin gabadha iyada tusta'dan idan baa la weydiinaya wa idnuhaa sumaatuha idankeeduna waa inay aamusto marka la yidhaahdo laa ninkan ma rabto ama lagu guuriyaa raalli ma tah hadday ooydo iskaba aamustaba waxaa la sameyna shibba laga soo saari waayo waa la guurinayaa sababtu maxay tahay laana asal waxaa weyn inay xishooto kelimadaaba inay ka soo baxdaba inay kari weydo saas daraaddeed aamuskeedu waa ogolaansho tan garoobkaasi laga yeeli maayo aamuskeedu ogolaansho may waa inay amar cad bixiso farqiga u dhaxaysa gabadha iyo garoobka waa intaa laakiin labadooduba waa ka siman yihiin weli la'aan lama guurin karo mana guursan karaa xadiista nabiga sal alay wasalam macnahaasay tilmaamaysaa waana madhabu jamhuuri ahli lcilmi waaye culimmadu badankood saasay qabaan ama seen yeelaa hadda guurkaasi ma saxsane guurka saxda oo weligii la xidhiidha oo guur saxa isguursada wallahu aclam.